ciidamada dabdamiska Soomaaliland ayaa badbaadiyay gabad ku dhacday suul ku yaala mid ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Hawlgalkan ciidamadu sameeyeen waxa ka warbixiyay taliyaha ciidamada dabdamiska Soomaaliland Sare Guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili oo ka warramay sidoo ku bilaabay hawlgalkan iyo sida ciidamadu u soo badbaadiyeen. Isagoo ka hadlayna wuxuu yiri: "Anagoo subaxnimada tababar ku jirna ayaa nalagu yeedhay gurmad la leeyahay gabad ayaa mas'uule la go'day ee ku dhacday. Tababarkii hore joojinay isla markiiba saddex daqiiqadood ayaan ku gaarnay sababtoo ahayd baabuurtii iyo buuqii baan weli soo kicin. Isla markiiba markii aan u gaarnay ayaan ugu tagnay gabadh xamaam ku dhex jirta oo da'deedu ilaa 50 jir bay ahayd. Xamaamku dheerkiisu wuxuu ahaa 7 mitir buu ahaa. Wasaqadii ama biyihii ku jirana ilaa qoorta ilaa cunaha ayuu markaa u jiray. Waxaa dhacday markaa dadweynaha ayaa markii hore siidii ka soo saara. Markii ka soo saari kari waayeen bay anagii noo yeedheen. Dadweynaha taa aad iyo aad baan uga degayaa, uga waaninayaa. Wixii halaali wixii dhaca hal isku dayo in laga soo saaro, laakiin waa in markaa ugu horeysa ciidanka dabdamiska loo yeedha si aanu baadbaada si fiican u qabanno, qofkiina aanay cawarada u gaarin. Leanno qofka xamaam ku dhaca hawadu ka xidhan yahay waa gaastaasina haddii in yar qofkaasi uu ku dhex jiro uu dhimanayaa. Almuhiim, markii aan meesha tagnay waxaan ugu tagnay reerkii aad u kacsan, lix caruur ee dhashay oo ooya, odaygii qabay oo maxaa la yidhaahdaa wadna xanuun qabay, gaastiri qabay, isna meel ku suxsan, dadweynihii wada khalkhalsan. Almuhiim, markii aan meesha gaadhnay qalabkii lagu adeegsan lahaa maxaa la yidhaahdaa nabadgelinta ayaanu markiiba aan degdeg u hagaajisanay. Almuhiim, gabadhii iyadoo nool oo aan wax ku dhicin oo aan suuxsaneyn oo maankeedu fiicay baanu ka soo saarnay xamaamkii, anagoo isticmaalaynaa salaamo iyo xadhko iyo inamadii dabdamiska oo dhiiran oo godkii ku dhex degay oo gabadhii ku soo xidhay. Markaa sidii markaan ka soo saarnay waxaa nagu yara raagay oo hore u yara weynay ambulanskii. Markii aanu in badan sugnay baan anagu baabuurteeda ku qaadnay oo dhakhtar ku geynay, wax dhaawaca may gaadhin. Markii aanu sii sidnay ayaa madaxa ayaa laga haybay, tiri in yaroo bara ayaa timid. Almuhiim, waxaanu ku wareejinay ciidamadii. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.